Okay, Somaliland is not considered its own country right now, but they're working towards separating and really becoming their own country and being recognized. I won't get into that because, you know, I would rather like an expert, somebody that studied that geopolitics that. qaramada midoobay oo go'aan kama dambaysa ka gaartay ictiraafka la siinayo xukuumadda Soomaaliland huwanta laascaanood oo weerar culus lagu qaadayo maalmaha soo aadan iyo hubruusigii ugu dambeeyey oo ay ku jiraan ciidanka qaranka Soomaaliland. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa saraakiisha ciidanka Soomaaliland oo kulamadii u dambeeyey yeeshay. Dhanka kalena garowe waxaa laga qaxayaa xaafada ka mid ah magaaladaas xilli ay isku horfadhiyaan ciidamada daabacsan madaxweynaha Puntland Saciid Dani iyo kuwa beesha ciise ruush ama ciise maxamuud. qodobadaasi aad daawan doontaan halkan waa qubanaha nuqso biro subscribe noo saar haddii aad ka mid tahay saaxiibada nagu xiran oo aad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka wararkeenna. anigu horreysiye inta aan aadin kulamo dhowaan u qabsoomay qaar ka mid ah guddida qaramada midoobay oo looga arreysaday arrimaha ictiraafka Soomaaliland. markan haddii aan ahay garowe magaalo madaxda maamulka Puntland ee Garowe ayaa waxaa iminka nidaan la hadlayo ka taagan xaalad aad u daran oo ciidamadii ugu faraha badnaa ayaa magaaladaasi ku sii qulqulaya. ciidamo kala taabacsan mucaaradka Puntland iyo muxaafadka oo Saciid Dani taageersan ayaa halkaas isku horfadhiyay, waxaana saacadihii u dambeeyey Garowe gebi ahaanba ka qaxayay shacabkii deganaa. beesha ciise ruush oo dhowaan bartamaha Garowe kula dagaalantay ciidamada taabacsan Saciid Cabdillaahi Dani ayaa waxa ay iminkana ciidamo fara badan soo dhigeen gudaha magaalada. waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan ama la filan karaaba in dagaal aad u culus halkaasi uu ka qarxo oo dhex mara mucaaradka Puntland iyo sidoo kale ciidamada taabacsan Saciid Cabdillaahi Dani. dhanka kale, shaqaalihii qaramada midoobay ee xafiisyada ku lahaa Garowe ayaa gebi ahaanba isaga cararay gudaha magaalada Garowe, waxaana howlahoodii ay wareejiyeen dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, halkaas oo la filayo in arrimahooda shaqo ay ka sii wataan. shacabkii deganaa magaalada Garowe ayaa sidoo kale waxa ay bilaabeen saacadihii lasoo dhaafay in gebi ahaanba ay isaga barakacaan guryahooda maadaama duruur colaadeed ay dul hoganayso Garowe oo laga cabsi qabo in saacadaha soo aadan dagaal culus uu ku dhex maro ciidamada mucaaradka iyo kuwa taabaxsan madaxtooyada iyo Saciid Dani. duruurtan colaadeed ee iminka soo wajahday Garowe ayaa waxa ay la mid tahay tii 11 bilood ka hor Saciid Cabdillaahi Dani iyo maamulkiisaba ay ka bilaabeen magaaladii waqtigaas nabadgelyada ahayd ee laascaanood. xilligaas oo ciidanka xukuumadda Soomaaliland si nabadgelyaha laascaanood ay ugu sugnaayeen iyagoona waqtigaas ammaanka laascaanood uu ahaa mid aad u heer sarreeya, waxaana Saciid Dani qorshayaal uu maleeyga ay sababtay in dadka deegaanka iyo ciidamada xukuumadda Soomaaliland layska horkeeno kacdoonno culus oo qabiilaysan la abuuro, taas oo ay ka qarxeen dagaalo culus oo laascaanood dad fara badanna ay ku dhinteen. iminka Dani ayay haysataa oo gurigiisa ayay ka bilaabanaysaa, waxaana Garowe laga cabsi qabaa in saacadaha soo aadan dagaalkii ugu cuslaa uu ka dhex qarxo. mucaaradka oo ay ku jiraan mas-uuliyiin waaweyn oo horey u soo noqday madaxweynayaal Puntland ah ayaa waxay haystaan hub iyo ciidamo aad u fara badan, waxaana taageeray qaarkood dowlada shisheeye oo Imaaraadka ay ugu horeyso, halka Saciid Cabdillaahi Dani uu haysto hubkii maamulka Puntland iyo sidoo kale qaar ka mid ah xukuumadda dhexe ee Soomaaliya. waxaana haddii ay isfara saaraan labada ciidan ka dhalan kara khasaare aad u xoogan sida ay qabaan dadka falanqeeya siyaasadda arrimaha Puntland. waan arki doonaa wixii kusoo kordha xaaladda Puntland iyo sida ay wax noqdaan. markana haddii aan eego waxa kulamadii u dambeeyey yeeshay saraakiisha ciidamada militariga xukuumadda Soomaaliland, kuwaasoo ka arrinsanaya sidii loo qaadi lahaa weerar iyo howlgal ka dhan ahaa kooxaha hubanta. ciidamada iminka ku sugan fariisimaha waaweyn ee aagga Oglala iyo Gumees ayaa waxaa saraakiisha maalmihii lasoo dhaafay u socday kulamo aan loo kala kicin, waxaana Nuux Ismaaciil Taani Mahad Cambaashi iyo saraakiisha kale ee hogaaminaysa ciidanka qaranka isku raaceen in maalmaha soo aadan la bilaabo howlgallo sifeyn ah oo ka dhan ah kooxaha hubanta. hubanta ayaa waxay ku jabeen dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay Buuq Dharkeen iyo Ile iyo sidoo kale deegaano kale oo Buuhood la hoostaga, waxaana iminka la doonayaa in markan dagaalka uu ka qarxo Dhanka iyo Gumeys si loo maro guud ahaanba deegaanada isku teedsan oo iminka kooxaha hubanta ay ku sugan yihiin. ala cadeeye Yagoori iyo sidoo kale Tuulo Samakaab ayaa la filayaa in howlgallada ay saameeyaan ciidanka qarankana ay gacanta ku dhigaan. dhanka kalena haddii aan diyaargarowga ciidanka qaranka halkaasi uga gudbo, qaramada midoobay ayaa kulamadii u dambeeyey ee xaaladda Afrika looga arreysanayay waxaa lagu soo hadal qaaday suurtagalnimada in xukuumadda Soomaaliland la siiyo ictiraaf siinaya qarannimo buuxda.
حكومة الصومالان أيها واحد صدقني لو دي سنة على صورة في سوين دونيسي إن مرقرة حكومة دالو أقون صدو متكبد حبنان صوماليا إنت هذا كلام دولة قار أيها سيد وين أرنت أتاقيري وحاكمة دولة إنكريسكا أو أرن كان دور جارو سحيقا هورجي سيشير وينها قرامة دي ميدوبي سيدو كلا بلجيمكا براسلس وشيركو وكرداعي وحالو سو هذا القاضي إن صومالان لأقون صدو ما داما أي تهي دل دنوال باكرد ميستران waxaa la isku soo hadal qaaday muhiimada ay geeska afrika iyo wadamada gobolka ay u leeyahay aqoonsiga xukuumadda Soomaaliland la siiyo waxaana qareenada u doodayay Soomaaliland iyo sidoo kale dadka sidoo weyn ugu oleeya ictiraafkeeda oo ugu horeeyaan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka UK ay horgeeyeen qaramada midoobay qaraarkan oo ah in si degdeg ah loo aqoonsado dalka madax banaan Soomaaliya inteeda kale xukuumadda Soomaaliland Soomaaliland ay diyaar loo aqoonsado waxa heli doonta kalma dhaqaale iyo sidoo kale mid military oo ka madax banaan Soomaaliya inteeda kale waxaana ay noqon doontaa dal horumarsan oo la ictiraafsan yahay xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa geed dheer yimid gaabanba waxay u fuleysaa sidii mar un loo aqoonsan lahaa ugana mid noqon lahayd dalalka caalamka ka jira Soomaaliland ayaa waxa ay ka diyaarsan tahay dhan walba marka loo eego dhanka ciidamada dhaqaalaha waxbarashada iyo nabadgelyada waana Hargeysa oo ah xarunta xukuumadda Soomaaliland waxtooyada ku taalo ay iminka ka horumarsan tahay marka loo eego caasimada Soomaaliya ee Muqdisho waxa la filayaa in go'aanka ay soo dhaweeyaan gudahaanba dalalka gobolka ku yaala gaar ahaan kuwa geeska gaar ahaan dalka Djibouti oo si weyn u taageeraya in Soomaaliland noqoto dalka madax banaan Soomaaliya inteeda kale waxaana madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle dhowr jeer isaga uu ku celiyay in Soomaaliland ay tahay dalka madax banaan Soomaaliya loona baahan yahay in wadamada geeska arrinkaasi ay aqbalaan wixii ku soo kordhaa aqoonsiga Soomaaliland iyo garowga ciidanka iyo xaaladda garowga taagan wararkeena xigeenka ku soo gudbin doonaa halkan oo qabanaha nagu soo biiro ka mid noqo saaxiibada nagu xirna subscribe noo saar sidoo kale gambareelka furaha iyo loobrin muuqaalkan aad leegid noo saarto si saaxiibo fara badan ugu gaarood ku maasanta la socodka iyo la jaanqaadka wararkan ku baahino bartan qabanaha wararka. Okay, Somaliland is not considered its own country right now, but they're working towards separating and really becoming their own country and being recognized. I won't get into that because, you know, I would rather like an expert, somebody that studied that geopolitics that can come here and explain to us. All I know is all of us, the whole of Africa, not just Somalia and Somaliland, not just Nigeria and like everyone coming together and us calling one another one Africa. That's what's ideal in my eyes, not necessarily wanting to separate one another. But at the end of the day, as I said, I'm not an expert on that topic, so I won't be covering that, right? But what I want to focus on is the fact that the West is highly